السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دابا ديال دمانتين وانين السلام يا مل والبو جوكتان يا غور والبو يا حلو والبو يدين تاي وبرادر كينو اذن له سو احنا مو ناكسن ما انتو احنا دلنا وذاك دونا داد بدونا وحاجران فيديو اني ادت قريان اما اني ترجمان فيديو سيدا في شورت فيلم وكلا اما شورت فيديو اما كليبيو اديقا داد كلا اللي ينو كلا اني ترجمان او اف سومالي كندقان اسو قليان muhiimad ma aha ina qodadkan luqadda ay ku hadlayaan ina taqaanid laakiin waxa muhiim ah qofka markii uu afkiisa erey ka soo bixinayo in aan la keentid oo codkaaga oo dul saarnaado laakiin san aysan codkaaga marna uusan ka dib dhicin marna uusan ka hormarin hadaba sidee ama ay sidee ayaa yeelan doona waxaan idin ku tusi doonaa halka kan ayaan idin ku tusi doonaa insha Allah dowla yara iyada oo dhameystiran qiyaarta hadda waxaan gudaha u galeynaa keen ministerka ayaan gudaha u galeynaa halka kan ayuu noo yala oo koonaha maanta waxaan ka hadlaynaa oo kaliya keen minister sidee wax loogu turjumi kara keen minister markii aad ku soo dhufsato wuxuu ku keenayaa halka kan fiidiyoyadani waa fiidiyoyo aniga aan ku adag gareeyay moo baahnin markaa waxa tagayna mtgan si fiidiyo cusub aan u turjunno mt blastas ayaa ku dhufanaysa halka casaanka ayaad click siinaysa markii aad click siiso wuxuu ku soo saaraa labadan qaybood waxaan ka dooranaynaa MT projectan ayaa ka dooranaya MT projectan markii aad ka doorato waxa ku geenaya halka kan waa meel ever eh ayuu ku geenaya waxa loo baahan yahay videogi aad codayn lahayd ina halka kan ka soo qaadato media browser ayaa farta click ku siinaysa click markii aad ku siiso waxaad doonanaysa videogi aad rabtay inaad cod ka saarto halka kan ayaa baareysa video oo aan cod saarna ayaan raadinayaa videogan ayaan soo qaadayaa videogan hore ayaan u codeeyay sida ugu jeedanba markii halka aan marayso waxaa loo baahan yahay inaad la qabsato videoga bilaawgiisa inaad dareento ama videoga intaana turjuman ka hor ayaa waxa wanaagsan inaad videoga aad soo daawatid hadda afkiisa fahmaysid iyo hadda afkiisa fahmaynba videoga waa inaad soo dhameysataa bilaaw ilaa dhamaad ina daabta ficilada iyo qaabka ay sameeyaan dabadeed adiga waa u turjumi kartaa adigoon luqadda fahmaynin waa turjumi kartaa marka laakiin muhiimadu waxay tahay ina fiidiyowga daabatid waxay ka hadlayaan yaani qofka hadaan luqadda fahmaynin laakiin macnaha indhaha ayaa ka fahmi kartaa indhaha ayaa ka baran kartaa ama indhaha ayaa ka fahmi kartaa marka halka kan markii qofka hada fiiray oo soo socota gabadha wili meesan hadlin balay ayaa leedahay halka markay soo istaagtay stop ayaa leedahay stop markay aad dhahdid halka kan ayaa iimaaneysa meshan ay ku qoran tahay maxallay phone kaaga moodo ama face halka ay ku qoran tahay face aan dhahay ay ku qoran tahay marka calaamadan halka kan calaamada casaanka ah click ayaa siinaysa si ay blue kugu noqoto blue markay kugu noqoto balay ayaa si dhahaysa waxa yaani balay waxa u sii dhahaysa waxa tahay gabadhaani intay hadalka bilaawday ilaa hadalka meesha ay ku ekeenayso inaa ogaato oo hadhow codkaaga aad dal socoto okay bale inoo dhe ilaa hadda iyada ayaa hadleyso markii ay hadalka joojiso ama meeshii ay doonaysay ay tagto ayaa stop leedahay si aad intaasi ay hadleysay adigana aad u hadasho stop ayaa leedahay calaamada bluugta ayaan ku dhufsaday calaamada bluugta waa idin muuqataa markii aan dul istaajiyo waa u jeedin calaamadan bluugta ah marka dib ayaa u soo ceshanaysa meeshii hadalka ka bilaawday ayaa iimaaneysa waxaa tagaysa halka kan ay ku qoran tahay force markii aad ku dhufatid wuxuu ku soo saarayaa force-kii star ayaa leedahay hadda aniga codka ayaan saarayaa hadii la maqlaayba war qofkaani aan bixinin aan shaqeysanaynin aan meel aadaynin maxay tahay gurigu iska dhex jeefa habeenay maalin meel ma aaday kan haddaan kala goynin oo aan jaf ka siinin naagba miihi kan anaaba tumaayo ulan u qaadaha waana garaaca meelna igama fakaayo marka sidaas markaa usoo harto ma yeelaayo the first recording macnaha iskareenka ama taleefanka ayaa waxa ku socda application kale ayaa ku socda marka codka ma saarmaayo laakiin codaha hore u saara ayaa jiro haddii aan maqli kartaanba
leysan waa cod aan hore u saaray ayuu ahaa ee saas ayaa u adad gareen kartaa midada kaleete laba qof markay yihiin oo adiga aad doonayso inaa laba qof iska dhigto ee cod waxa jira isdul saar ah traag wax la yiraahdo ayaa jiro laakiin hadda fiidiyowga ayadoo wax la duubayo haddana ma ogolaanayo hadda gabadhii waxay u maaday wiilkii ayada ayaa wili hadleysa hadalka ayadaa wadato xoogaa yar ayaa wadeysa markuu soo kicirabo waa u jeedaa calaamada ayaa kilig siisanaysa balay ayaa sii dhahanaysa hadalkiisu ayuu wataa marka asigana sidaas oo kale ayaa u dul saari kartaa labada cod codka xataa gabadha waa yareyn kartaa codkeeda halka kan ayaa tagaysaa meeshaan ku qorantaa speed control ayaa tagaysaa gabadha codkeedana waxaa ka dhigi kartaa cod yar ayaa ka dhigi kartaa oo waxaa saari kartaa maxallahay codadka caadiga ahaa waad ka bedeli kartaa halka kan flome ee ku qoran tahay ayaa tageysaa codkeeda waa hoos ayaa u jiidaysaa ama kor ayaa u jiidaysaa si codkeeda uu u yaraado qayb kalena waa jirtaa adiga oo codad diyaarsan caadi ah oo adigana aad ka bedeli karto asxaabta sharafta iyo qiimaha leh waxaan u malaynayaa inaad fahanteen oo idin dhaadhacay oo idinka dhaadhacay oo aad garateen oo aada kadibna aada u baahan doonina qaable sidee loo turjumaa filan sidee loo turjumaa macnaha short video qaabkaas ayaa loo turjumaa inkastoo iyadoo screenka oo ku socdo recordan uu ku socdo uusan haddana soo bandhigi karin mar aan baroogay waa ujeedeen codkii micnaha wuxuu leeyahay recordan ayaa ku socdo screenka laakiin ma soo saaray balse waxaan u malaynayaa inaad fahanteen oo wada garateen maalinba maalinba wax ayaa idin soo qaadi doonaa sida relakshada loo bixiyo sida fiidiyooda micnaha loo adid gareeyo loo jarjaro habkee la iskugu keena wax waliba ayaan idinla soo socodsiin doonaa step by step insha allah hadduu la yiraa haddii wax ka fahantay ama waxaa ka garatay waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkani subscribe saarato gambaleelkana afurato si aad ula socoto haddii jeer video walba aan soo dhigno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu nabadii barwaaqo waa baraderkiina idinkaga tegaayo wallaahi.